أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسلوا هذا ورك دورنا مي على سيدة ميديا فضلاً هذا نوقع عصبتهاي سبسكرايب ساركم بيلك فرد دور ركي قدن بي يواد دورنا مجمعا وخذ بحساسي هاي نصوص على فضلاً نلاتشوك حق حساسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسما وهيلفه وقادم مدح وينا وقت يسد ماذا فرماجو دم عشيشي يهور مركا دكد بربرا أيوك هدلي سياسي عانكا عبد الرحمن عبد الشكور ورسما وكميد أهميدو قم الشرحين تم معارض كوهد وغو أود بدن أياك هدلي دكد بربرا أودب وحبين بلارن لغو سميي إساقونا كن نقضيي فرماجو إنو كسو هر جيدو هور مركا سومالي لان عبد الرحمن عبد الشكور ورسما يا شيغي إن هور مركا لغا سميي دكد بربرا أو كل هوري إسكو ديي إنو إس هور تاغو مدح وينا وقت يسا دمادي محمد عبد الله فرماجو إن مدح أدك بلا شرع الدردن كو جوغو في الله سوماليا فرماجو إيو حكومة دي sabab waxay ka hor yimaadeen ballaarin ta dekedda berbero iyagoo hal hayskoodu ahaa waa damac shisheeye ayuu ku yiri Cabdiraxmaan Cabdishukur warsame qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka Facebook-ga sidoo kale waxa uu dawladda waqtigeeda uu dhamaaday ee uu hoggaamiyo madaxweynaha waqtigu ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku dhaliyay in qaadka looga soo dhoofiyo dalkaasi Itoobiya ku beddelado kaloon xilli ay dawladda Itoobiya ku howlan tahay ka faa'iideysiga khayraadkeena dalka ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishukur warsame waxa wax lala yaabo ah inuu gabi ahaanba ka soo horjeedo horumarka Soomaaliland isla markaasina qaadkii sunta ahaa ayaa waxa uu ku beddeshay waxyaabaha adduunku ugu qaalisan aadna looga taajiro oo ah kaloon kala dhoofiyo mowqifkeenu maalinta wuxuu ahaa horumarinta kaabar dhaqaale ee Soomaali leedahay in uusan dowlad Soomaaliyeed dib ku ahayn ayuu yiri wasiirada Itoobiya ayaa daahfurkii ballaarinta degada berbera u joogay Farmaajo iyo xukuumadiisa waxay la yimaadeen qaada ayaan kaloon ku bedelanayna ayuu ugu dambeyntii ku yiri qoraalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishukur warsame taa oo ay si weyn ula yaabeen ummadda Soomaaliyeed hadalkan ayaa imaanaya xilli shalay xariga laga jaray dib u ballaarin lagu sameeyay degada berbera ee Soomaaliland oo ay gacanta ku hayso shirkadda DB World oo kal hore baarlamaanka federaalka Soomaaliya gabi ahaanba mamnuuceen mamnuucitaanka kadib ayaa qoraalka saxiixa waxaa loo gudbiyey madaxweynaha waqtigu ka dhacay Farmaajo waa uuna saxiixi waayey kadib markii wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya uu yimaaday Soomaaliya isla markaasina Farmaajo lagu qanciyey in gabi ahaanba uusan heshiiskaasi saxiixin Itoobiyana ay berbera la wareegi doonto dhinaca kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta oo Jimco ah la filayaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya madaxweynaha Dani ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kaga qaybgeli doonaa shirka ku saabsan dardargelinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya kaas oo dhexmaraya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka sidoo kale madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Gaari qoor ayaa isna la filayaa inuu maanta soo gaaro magaalada Muqdisho shirka ayaa waxaa ka qaybgalaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xigaarsiinta Maxamed Xuseen Roble madaxda shanta dowlad goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir shirka ayaa sida qorshuhu yahay waxa uu dhici doonaa maalinta berita ah inkastoo ay jiraan warar sheegaya inuu dib u dhici karo ilaa maalinta Isniinta maadaama madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay dalka ka maqan yihiin sida ay ogaatay warbaahinta shirka ayaa laga yaabaa in wax looga bedelo qodobada qaar ee lagu heshiiyay 27 May waxaana ka mid ah qodobada laga yaabo in wax laga bedelo tirada ergada dooranaysa xildhibaanada oo la qorsheynayo in laga dhigo 61 ergo halka ay markii hore ahayd 100 qofood sidoo kale qodobada in wax laga bedelo laga yaabo waxaa ka mid ah goobaha la dhigayo kuraasta oo la filayo in laga dhigo hal goob halka markii hore lagu heshiiyey in laga dhigo laba goob wax ka bedelista qaar ka tirsan qodobadii markii hore lagu sheegay ayaa waxa uu ololeynaya qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada sida Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe oo doonaya in kuraasta Hirshabeelle iyo Jubbaland kaliya la dhigo Jawhar iyo Kismaayo maadaama labaduba aysan aad u maamulin Garbaharay iyo Baladweyne lama oga sida ay ku suurageli karto in wax laga bedelo heshiiska 27 May ay Muqdisho ku kala saxiixdeen ra'iisul wasaare Roble maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir balse wax kasta waxa ay soo bixi doonaan maalmaha ay wada kulmaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah madaxweynaha waqtigii uu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beelweynta hawiya ayaa kulmay isla markaasina si weyn ayuu ugu jeejeesay madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo habeen hore la kulmay dad siyaasiyiin ah oo ka soo jeeda garabka beesha hawiya ee ka soo horjeeday hoggaankiisa ayuu sheegay in dagaal gardarro ah lagu qaaday isaga iyo dowladdiisa kaas oo markii dambe ku soo dhamaaday fashil Farmaajo ayaa ku faanay in uu dalka uu wali isaga madaxweyne ka yahay codsigii labada sano dheeraadka ahaa ee baarlamaanka iyo guddiga doorashooyinkana ee laga diiday oo hadda noqday mid lama huraan ah oo raali laga wada yahay waa sida uu hadalku dhigay Farmaajo oo la hadlayay siyaasiyiintaasi ayaa yiri laba sano dheeraad ah oo doorasho lagu galo ogolaada waad iga diideen haddana iyada oo aan baryo ahayn
او حقيق دي قصبته هاي ايا او غلاتين ان لغو دارو هقان كيغا سو ماها ان اد امد سوماليا درالي قلن سيسان ايو يري فرماجة او كجيس جيسي سياسيين تاو لحد ليي مدحوينه وقتي او كدعي محمد عبد الله فرماجة ايا اموق دميت سفر سميسان او غوليستي سياسيين تاي هقان كو او هايين مدح دي هوري كواسي او دقال كو قادي فرماجة سي او سن وقتي ديراد هاي او درسان حد او وحالا ياب لهين مدحوينه وقتي او كدماد محمد عبد الله فرماجة او ولي فديو في لسوماليا iyadoo aysan jirin wax cadaadis ah oo saaran hoggaankiisa sida muuqata doorashada ayaa noqon doonta mid si weyn dib ugu dhacdo taasi oo aan shaki ku jirin in Farmaajo isaga mas'uul ka yahay dib u dhacaasi su'aashu waxay tahay oo maxaa ka cadoon ciidan iyo mid shacab loo sameeyay mar hadii Farmaajo uu wali ku adkaysanayo in uu yahay madaxweynaha sharciga ah shan bilood kadib markii uu waqtigiisa dhamaaday saw lama oran karo markii shanaad ayuu Farmaajo siyaasiinta mucaaradka ay ugu adkaaday siyaasadda iyo hoggaanka dalka si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisu ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa siyaasiyiintii uu la kulmay aad u bahdilay isla markaasina waxa uu yiri waad iga diideen laakiin iminka ayadoo qasab ah ayaad iminka madaxweyne leedihiin dhinaca kale bankiga dhexe ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa soo saaray amar uu ku socodsiinayo lacagta kontaka dollar oo kal hore ay joojiyeen ganacsato ka tirsan kuwa ka howlgala gudaha soomaaliya guddoomiyaha bankiga dhexe oo kulamo la qaatay guddoomiyeyaasha bangiyada xawaaladaha iyo shirkadaha isgaarsiinta ee lacagaha ka ganacsada ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin lacag been abuur ahi oo soo gashay dalka kadib baaritaan dheer oo ay sameeyeen bankiga dhexe guddoomiyaha ayaa xaqiijiyay in baaritaanka ay ku ogaadeen in barbagaantu ay tahay wararka sheegaya in dalka la soo geliyay lacag konta dollar ah oo been abuur ah isla markaasina ay tahay in ganacsatada ay qaadato lacagtaasi oo aysan ka muujin wax shaki ah laga bilaabo maanta bankiga dhexe uu amray qaadashada iyo bixinta kontaka dollar ciddii u hoggaansami weysa go'aankan oo la xisaabtami doono bankiga dhexe waxaa madaxda ganacsatada isla qaadanay inay u hoggaansamaan awaamiirta bankiga ayuu yiri guddoomiyaha bankiga dhexe cabdiraxmaan cabdullaahi sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in tallaabo sharci ah laga qaadi doono shirkadaha iska dhaga tiro amarka bankiga dhexe maadaama aysan waxba ka jirin cabsida shacabka lagu abuuray ee la xiriirta in lacag konton dollar ahi oo been abuur ahi ay ku jirta dalka amarka ka soo baxay bankiga dhexe ayaa imaanaya xilli ay muddooyinkii dambe taagnayd hadal haynta in lacag been abuur ahi oo konton dollar ahi ay ku jirta dalka soomaaliya taasi oo keentay in gebi ahaanba lacagtaasi ay iska diidaan shirkadaha iyo dadweynaha wax kala iibsanaya dhinaca kale madaxweynaha soomaaliland muuse biixi cabdi ayaa xariga ka jaray mashruuc ballaaran oo dib u dhis iyo casriyeyn loogu sameeyey marsadda caalamiga ah ee berbera taasi oo baaxadeedii hore lagu daray 400 munaasabadda xariga laga jaray ee dekedda berbera ayaa waxaa ka qayb galay wufuud caalami ah oo ay ka mid yihiin wafdi imaaraad ahi oo hogaaminaya maamulaha guud ahna guddoomiyaha shirkadda db wall wafdi ballaaran oo ka socda dalka Itoobiya oo hoggaaminaya wasiirka maaliyadda oo ay weheliso wasiirka gaadiidka iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida sidoo kale waxaa wafdiga qaybta ka ahaa munaasabaddaasina ka mid ahaa wufuud oo hoggaaminaya ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Guinea Bissau mudane Basiiro wafdi ka socday dalka Kenya safiirada Soomaaliland u fadhiya dalalka dariska Taiwan iyo sidoo kale diblomaasiyiin caalami ah dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka